mistake strategy oo Jabuuti ay sameysay ba jira oo ay ahayd in dadkeedu ay ugu kacaan Ismaaciil Cumar Geel inaga abade ugu horeeyno maanta Ismaaciil difaacaynaa iyo xukuumadiisa laakiin waxa maanta ninka dhacaya ee dadkiisu la dagaalamayaan lagu kacayay inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geel waayo istaraatiijiyada survivalka istaraatiijiyada badbaado ee Jabuuti waxay ku saleysnayd marka istaraatiijiyada laga waramayo corporate world oo kale business world oo kale استراتيجية وقرشة دون سينا تكون بدبادية تكون ولا تمدد فوق أما ضلها نقطة أما أما ده بيزنس نقطة أما أورجانيزيشن نقطة واحد ترى استراتيجية فري ريسكي أه أو لا هذا سينجل برودكت بيس استراتيجية واحد ويان قرشة كوسا ليسن إن هذا هل أديك أما هل برودكت بيسو هذه بيسو هل برودكت أوكيه هذه استراتيجية كأنه لا هذا ده نيوكوسا ليسن هذا هل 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 شيء أوكيه يعني بحنا يا كنت وارف فري ريسكي أه way wax laga yaabaa in marka business world kala joogo oo kale ama technology cusub oo yimi oo obsolete ka dhigo ama dadka iyo xiisihi ay u qabeen sheegasi uu isbedelo imka marka aad ka eegto state level ka wadanka marka heerka level aan ka eegno strategy Jabuuti isticmaasho waxa weeye inay strategy-deedii nololeed oo dhan ku saleysay deedakada iyo inay deedakadaas noqoto kaliya oo adeegaysa Ethiopia oo dhan inay ku saleysay istaraatiijiyadeedii nololeed oo dhan inaan Soomaaliya soo noqonin ama Soomaaliya haday soo noqoto Soomaaliyadu ay maamusho heshiis kala gaadho badda cas ay noqoto iyo inaanay Soomaaliland iyo Soomaaliya marnaba kala go'in eeg khaladka dhacay waxa weeye laba arimood baa dhacay istaraatiijiyada badbaado ama nololeed ee Itoobiya waxa ku saleysnayd laba koo horta hal shay oo kaliya aanu yibinayna hal adeeg oo kaliya adeega deedakada inay qabtaan oo cidii u qabanayaan Itoobiya noqoto كو يا كومبيتيتر ونقوم كريا كومبيتيتر كدكلي أي أي كور ورسنة دو حياة أوجو إني دكا سوماليا بدع سي يو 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 إنديا أو شنكي بكلا نعيا بدن كلا شاركا إيتوبيا ما كلا جت أو ده حاجة كونفرنت إن واحد ما كاي واحد لبوا هم بكش غينيس فاين سوماليا إن أنا سون قن is good for them waxaan laga sheekeynayaa oo dhan ay toobay Jabuuti Soomaaliya ka shaqeynayso noqosheedii waxaan waa iska waa madaahir inaan Soomaaliya soo noqon hadii Soomaaliya soo noqonaysa Soomaaliya iyadoo ay soo caliso oo ay feelkeeda gacanta ku haysaa inuu soo noqdo laakiin oo ay kala hadasho badacas iyo inaan development badan lagu sameeynin you know in haybtan badacas hadii wax la develop garan ila develop garayeen Indian Ocean-ka imka waxa isbedelay waa geopolitics xaggii marka corporate world ka laga waramay waxyaalaha wax bedelaa oo ahaan jiray technology cusub oo yimaada imka geopolitics ka isbedelay geopolitics ki wuxuu absolute ka dhigay dawlihii dawladdi waxa dana intii ka badan bay yeelatay waxaan aragtay inay heli karaan Ethiopia marka waxa suurtagal noqotay maanta xataa Soomaaliya oo soo noqonay Soomaaliland oo tii koobaad ay ka baqaysay Jabuuti ay ahayd inay wax noqon karayso oo ay competitor day u noqon karayso runtii marka maanta waaba ku bariyay way wax kale fall back de balaanay lahayd way sidoo kale sana waxay wax kale inay ka shaqeyso inaan dhaqaalaheed iyo nolosheed aan noqon wax kaliya ku tiirsan yahay dadkaasi waxyaalo kale oo knowledge based economy iyo adeeg waxyaalo kale ay gobolka u qabato runtii aad u soo horumarisay baa tiimay dhicin maanta dakadii baa lagu wariyay efficiency geed hoos buu dhacay wakiilaha madaxweynaha qeyli nolosha Jabuuti oo dhan waxay ku xiran tahay dakada iyo baalka ay siinaysay waa sababta loo dhisay xataa in waxa doonaysay ma in Highland ka Ethiopia supply gareysa dakada xataa markan ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysay runtii Jabuuti inay xagan xataa bariga Ethiopia ka supply garayn kareysa oo jidka ka yimaada in Jabuuti la soo maray la yahay halkan la soo marinayo in xagan barigana Ethiopia ayay ka sablay gareysay oo labada dhinacba ayadu noqotay cid kale ee Ethiopia ay xurantahay ka shaqeynaysay markaliya waxa dumay qorshayaashaas oo MOU gan Ethiopia iyo Somaliland ay kala saxeeyay wuxuu dumiyay qorshayaashaas waxa aragtay inay cid la fadhido mana ahayn runtii inay runtii mistake ay sameeyay waqtay heed Ismaaciil inay kula xisaabtamaa dadkiisu waxa ahayd war maxaa kale meelno yaalay dakada marka laga tago sodon kaasna wixiina soo galay inuu ka shaqeynayay halkay kale inuu wax marinay sector iska kale inuu develop gareynay adii kale maxaynu u qaban kareynaa gobolka aanu ka shaqeynayno way tan way imaneysa it's inevitable ama Soomaaliya ka soo noqoto de wada jirto aragti kale yeelata ama Soomaaliland oo goodaha noqotay Jabuuti waxaanay filayn strategy aad u riski badan bay markii hore qaadatay runtii waxa rumoobayna wixii ka baqaysay oo aan waxba meel ugu wolin oo aan qorshe kale de meel u yaalay aan runtii jir marka cadaawadan ito Jabuuti waxa salka ku haysa waxa weyn red ocean strategy wax la ilaaba jir red ocean strategy waxa weeye inaad u aragto market kuna inuu intan yar u yahay competitors ku haday soo kordhaana adigu aad wax waayso waana khald Ethiopia way koraysaa oo runtii dakada ka badan tan iyo tan iyo bay u baahan tahay ee Jabuutina waxa ay adeegyo kale oo fara badan oo ay qaban kareyso ayaa runtii jiro ay ka fikiri kareyso marka anuu waxaan qabaa inay wada noolaan karaan
إثيوبيا جيبوتي إيه سومااليلاند لبدوبا وانا ركتي ان اركي ان سومااليلاند تاالو وايو رتي دليل بي كنقونايسا دولاد سومااليلاند هدي يدا لفتيدو مستقبلكا اي كو خدون اني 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 وايا قونسي waxaan u doonaynaa ma aheyn 100% sodon de supply garayno إثيوبيا baahiyeeda deeda kale ma aha runtii waxyaalo kale de dhaafsiisan baynu u doonaynaa iyo sectors kale inaynu develop garayn karno oo dhaqaale marka aan eegayno cabsida جيبوتي waxay salka ku haysa runtii waxa weeyaan Soomaaliland inay iyaga mushkilad ku tahay oo ay bedelayso waa Djibouti inta badan waxay wax noqoto waxaanu basis sameysmeen oo dadkan develop garowday waxa weeyaan intii ay Soomaaliya burbursanayd runtii arinta maanta lagu soo dhawaanay advantage ka ay haysatay waxay arkayaan meeshii runtii ka sii baxay marka cabsi ba haysa cabsidaana waxaan qabaa marka ugu dambeysay inay ka bii doonto laakiin stand kan ay maanta qaadatay wuxuu baahanyahay runtii stand opposite ku ah inay inay Soomaaliland runtii qaadato oo diyaar isla eegno sidii mashaakil kale loo xalin karo xalku wuxuu yahay marka xalku wuxuu yahay in Djibouti loo aqla caliyo Djibouti loo fahamsiiyo inaanay runtii carta scarcity mentality inuu ka baxo war waan wada noolaan kareyna waa wada noolaan hadda Ethiopia xataa deer saqooda ay ku xirantay Ethiopia lafteeda ay koraysa 120 milyan bay mareysa in 10 years time Ethiopia deewa wala laabmaysa marka wax ka badan waxaanay maanta haysatay runtii u baahanaysa Soomaaliland la aqoonsada runtii inaan strategic threat ku ahayn ayaga xataa caawinaysa inefficiency-gooda iyo adeegyada ay bixinayaan ay quality-gooda kor u qabo ayaa laga yaabaa inay ku fikirto waxay u baahan tahay Djibouti inay ka fikirto sectors kale oo dhaqaalaheeda inay horumariso waayo imika waxay tahay Djibouti inay u muuqato de mashaakilka istaraatiijiyadii ay lahayd ay qaadatay ahayd in nolosheedu dhan survival strategy-geedu dhan inuu ku base gareysnaado halka service ee Ethiopia u qabato naa khald baad inaguna waxaanu taalin inuu wax ka barana taa waxaanu baahanahay inuu isfaham ka gaadno laakiin farkanaxanay sameeyeen iyo talaabooyinkan ay qaadayaan xalista ku ah Soomaaliland waxa baahan iyagu istaan laga qaato laakiin Djibouti inta aanu sunnimaadno اسماعيل لو ضفريستو وحنا بحنا نسمع هذا إنه وروي كارون ليف وروي نوضع نولان كرينا ده قبل كنا وين نجاوب بين يهاي ده دنيا نوين نجاوب بدن تاعي وحنا هاي السنة ده وكم بدن يهاي إن ده هل كا ريسورسو كلية ما هاي كلنا وضع قبسن كرينا ما هاي كل الدنيا وضع قبسن كريسا عبسيدان هاي سنة ده عقل بدن متكسر هاي سنة فهمتي ما هذي روم سومالي سنة ودنيني يعني فهمتي أيو دوني يعني ده كسر وضع بيران سومالي ورنا هلسو وضع كينو runtii daragtii xun anagu uma arko aragtii runtii xun anagu uma arko hadii ay u arkayaan inay runtii een Ethiopia u arkayaan tii ka shaqeysa Soomaaliya inay aqoonsato Soomaaliland wa alternative jiro runtii anagu aan in badan riixoon ku jiro war hadii Ethiopia ay mushkilad u arkaysan anagu mushkilad uma aragno laakiin hadii Ethiopia ay base ka helaysa Soomaaliland aan waxyaalo qaar ay ku kala bedeshin Soomaaliland mushkilad u arkaysan ee oo hadii san Ethiopia inay base ku yeelato halkan deedinka laftiina waxyaalo kale aad sameyn kareysaan waana garanow saamaxayay inaan Soomaaliland uu saamaxayay inay gaadho dawxii ay doonaysay ayaa jiro waa qaadi kareysan laakiin sidan ah inay de Soomaaliland dilan qorshaha ay qaateen de solution isma hayaan waxay qaateen wax weeyaan ka shaqeynaya Soomaaliland sida ay u baabiilay aanu yarnaa Soomaaliland ka soo horjeeda ICC aanu yarnaa kanan uu yarnaa runtii yeen deen ICC bay sameysato runtii waxa oo siyaasad xumo gudaheena ka jirta ayaa runtii keento deed baa dhaliisheeda leh anoo ICC maba dhaliilsanay iyo dadka mucaaradada jirta waayo waxay adeynaanay sameysmin baa tabashooyinka dadka iyo xukuumadda hadba jirta ay ka shaqeyso oo la xaliyo laakiin halka kaliya jira waxa weeye inaanay arag habeenin ku soo socdayto Djibouti ee cadaad siyaasiga jiraysoo la wada noolaanay inay fahamto in iyaga laftooda dib isugu noqdaan ayagaan maxay kala sameyn karaan maxaa wada qabsan kareena waa Soomaaliland aniga waxay muuqatay inay dhaqaaqday oo hadaan ay adag tahay in la joojiyo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121